isa wareysiga iyo wada tashiga waa mid ay ku dhisan tahay jiritaan bulsho wanaagsan iyo dal fiican. Midaasna waxay imaan kartaa waa markay is aaminaan labada dhinac, shacabka iyo mas-uuliyiinta. Kulankan wada tashiga waxaa hal mar la qabtay Khamiis walba, iyagoona isku hogareysanayaan shacabka maamulka iyo saraakiisha ciidanka. Waxaana ka soo qaybgalay dhammaan guddoomiyaasha xaafadaha Baydhabo, dadlada ay ku mideysan yihiin dhammaan barakayaasha ku sugan Baydhabo, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, saraakiisha ciidamada qalabka sida, iyagoona dhammaantood iska xog wareysanayeen wixii ka soo kordhay toddobaadkan goobii ay ku sugnaayeen, iyagoona laga dhageysanayay guddoomiyaasha xaafadaha Baydhabo talooyin ku aadan amniga degmada Baydhabo, iyagoona qayb weyn ka qaadan doonaan sugitaanka guud ahaan degmada tan Baydhabo. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska degmada Baydhabo Mukhtaar Ibraahim Dibidow iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Bay Aamiin Maxamed Daruur. Waxaanay sheegeen in marnaba aan loo dulqaadan karin shaqsiyaadka caadiistay daadinta dhiigga muslimka aan waxba galabsanin oo hadda gabaad ka dhiganaya degmada tan Baydhabo. Marka intaas wali sheentay iyona dhammaan xidig islaam baysan haasiyaan wadbiintan iyo la jiraan uninku iyona jarlay warbiintan isyoon marka may fadaane dhammaan intay iska kooley lanka madaaslan warku galabsan ilaa guriga inuusa galab iska qarahi wala ka dhammaay fadu jeediis meel in iig lanka muslimka tawiisdaw nis iitay deedi madana kala male kole ko muni li roogi di to ala ko qabta lanka tawiisdaw lanka bila sabo laan dilaw wala ko qabta kole meel raas umma badana li roog dare mo ko ilaahi lay wal dil ko marka lanka markii ilaahi iimaan ku qabaada oo meel raas iimaan ilaahi ku qaado lanka digsay banaysada sabab lanka wala dil ilaahi wal dil ko sabab lanka wala marka maylana bani aadan way nafley way una hata way mali fadaan uni diyaar ah uma tan uun ku goban anuu la degaan inuu uun diyaar ah masiin ku sadaane shaabka Soomaaliya gaar aan heer baydho masiin ku sadaane inay dheer shaqay onni sheegdan naman kan uma ta dhabaatada maliga ku shaqeyn laga aafada diris ee tin guriga ki degan la guriga wale oo laade ka dooray wale ka daarasay oo inay dheer shaqay baydhabo hadii halka qaraan rekidi magaalada kor maqaal qorto baydhabo faalan koray ligidiga tamno mono go way ku waan raaxuna nin dan ee nibdam wadan haysada male wadan haysada oo maamul goboleed haysada baydhabo nibdi taaliyaan ma jar mayle faale ma tum baydhabo nibdi ulaado tumugana gato na dikil yari laakiin waxa bari raabta nisgala oo dhibaatadii ulaada ki labaad ay maqaal qorto baydhabo hatta way faas ay faraabro qaato labaatadu sadoonu dana faas laakiin waa baabar tiido olaadi labadoodu wakii labaad ayaan guddoomiyaha degmada Baydhabo Umar Biikoole iyo guddoomiyaha xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo Isaac Maxamed Nuur Taygab ayaa qayb ka ah kulankan iswaraysiga iyo wada tashiga. Waxaana ay sheegeen in hal dhinac la iska wada jeesto la dagaalanka Al-Shabaab. walaal sheegay fadhi saraakiisha sheegtay oo may kala ku bedelay sheegay wakalada kale ee ka daraa ma laa dambi la gal dambi ma in ka weyn shariic aan tii shariic ilaahi ma baqta faa baqta ma may shariic gas ka kooye hadii aad aamin ani arshaab ka dilaas ilaahi in dilaan hadii aad aamin shariic aan ka weyn kas oo war ilaahi ka dire wallahi um billahi tallah ka abdudo adoo kii dhamma madama daas halka tada aamine kaada haddii aad kii dhamma mal qiyaab in la min aad akdir hadii oo yaani maxuu arbaas leey soo bada adoo ku badaye ko waxa weey shabaab way ko haasid dowladda diidaw dowladda fadaano ko haasid oo ku bilaa aad ku leeyo golayno bashar kale ayaa buuray saasada sadaaja way la faday anta ka badan ya nadiif ah anta ka badan oo wadareed ka jar wadani ah lanka suba wadaniida la ka faday in dal shay jeelada oo shaab jeelada oo maamul shay jeelada oo dowladda jeelada oo la ka shaqeeyay meelaha subaxa horumarinta dhulkii ka ay shaabka kiika Hassan Nuur Ilkacse waa guddoomiyaha xigeenka amniga gobolka Bay ayaa soo gabagabeeyay
kulankan isagoo na dadaal u jeediyay maamulka saraakiisha amniga Baydhabo shacabka inay aad u adkeeyaan amniga degmada Baydhabo. Lancaster ee gudoomiyeenka gurigii dhaqaalaha lamo al-shabaab ee daafdaabi oo aanistiinan marne muqmada oo gurigiisa gudoomiyeed u wareegaysa an shaawon meesii ku qadasay gudoomiyaha fadaa shaawon soo baan isii marne meel raayi afuray ka dhacay tan isii gurigii diyo soo baas tan kale meel gaab gabaan doon marne hadal ma badan hadal u leeyin shaan fadi shaqin ma sheeg wada shaqan fay laato boolis tan shaqay bawl gii bawl haafado dadku ma baran lugu yimaar ma maasho ee ku dadaalay bulshada ku dadaalay laakiin gudoon ma afriyaal ku wala sii gadaajar isku bi bulshada nadiif Masra Salam Muhammad Masra Raagi Warbaahin Shabeelle Baydhabo.